dhammaan shaqaalaweynaha dawladda hoose shirkadda Telesom ee nagala qayb qaadanaysa caawa hawlgalkan ballaaran ee aan ka fulinayno caasimadda ee nadaafadeed iyo marti sharafta kale iyo dadweynaha runtii halkan joogaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii caawa sida idin muuqata hawlgal ballaaran ayaa dawladda hoose ee caasimadda oo kaashanaysa shirkadda Telesom ay ka bilowday bartamaha caasimadda hawlgalkaasi oo ujeedadiisu tahay kow in lagu nadiifiyo ciidda runtii ka bilaawanta wadada bridge-ka caasimadda ee koowaad ee harwanaag ilaa iyo marka ay u sii kacdo runtii koonfurta hawlgalkaasi oo marka la nadiifiyo kadibna qorshuhu yahay sida ay maamulka caasimaddu ay ballan qaadeen in markaaba la kabkab lagu sameeyo wixii godaday soo baxa sidoo kale sida ka warqabtaan waxa iyaduna qorshaha priority koowaad caasimadda oo ah in iyadana laamidii asfaltkaad la dhigo runtii markaa hawlgalkan caawa wuxuu bilow u yahay dhismaha wadada airportka ee caasimadda oo qaybtiisa koowaadna ay tahay nadaafad qaybta labaadna ay noqon doonto kabkabkii qaybta saddexaadna ay noqon doonto asfalt roadkii oo si rasmi loo saaro marka hawlgalkan caawa waxaan la joogaa oo nagala qayb qaadanaya xogayaha fulinta dawladda hoose Hargeysa mudane Axmed Rajo oo aan jecelahay isna inuu halkan kelmadiisa ka yiraahdo intaanan xogayaha ku wareejina waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo runtii qayb libaaxla caawa ka qaadanaysa hawlgalka socda shirkadaha kale ee caasimadda ee la midkaana waxaan leenahay in ayaguna ay runtii ay ku daydaan shirkadda Telesom oo runtii iyadu iska xil saarta mar walba hawlaha danaha guud ee aday tahay nadaafadda iyo bilicdaba runtii nagu garab joogta bismillahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil caalamiin wassalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam alxamdulillahi ilaahay baynu ugu mahadnaqnaa ugu horeyn marka xiga ruuhantii waxaynu ugu mahadnaqnaa shaqaalaha dawladda hoose guud ahaan gaar ahaan bahda sanitation-kii nadaafadda oo agaasimahoodii iyo agaasimo ku-xigeenkiisiiba ruuhantii ay ku hawl jiraan hawl shaqo saacaddu xilliga ay tahayna waanu garan karnaa ruuhantii si gaara oo mahad weyn leh ayaan ugu mahadnaqnaa agaasimaha iyo shaqaalihiisaba waxaan leenahay bilicda caasimadda ayay qayb ka tahay wanaajinta wadooyinka iyo in ciidda laga safeeyo iyadoo ay hordhac u tahay hagaajintii waddadii airport ka tagaysay ee laga soo bilaabay saldhigga dhexe ee ku dhamaanaysay ilaa madaarka caasimadda taasoo ruuhantii gudagalkeedii iyo hawsheedii lagu jiro ayaa waxay barbilow u tahay in ciidda iyo qashinka dhex yaal waddada dhexdeeda in laga qaado weliba ay habeenkii shaqaaluhu ay u shaqeeyaan ruuhantii shaqaalaha arrimaha bulshada iyo agaasimoodii ku-xigeenkoodaba si wanaagsan oo qurux badan baan ruuhantii aan ugu mahadnaqayaa qayb libaax bay caasimadda ka yihiin hagaajinta iyo ka warhaynta qashinka hareeraha magaalada ku yaala iyo meelaha faras magaalaha aad ka qurux badan leh in laga nadiifiyaba ruuhantii aad bay ugu hawleeyeen aadna uga shaqeeyaan waana ugu mahadnaqnaa ruuhantii waana hawl muhiim ay guteen waana waajibaad shaqo ay lahaayeen bay ahayd waanan ognay ruuhantii aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa marka xiga halkan waxaan hambalyo gaara ugu jeedinayaa shirkadda Telesom oo ruuhantii goobta laga shaqeynaya ay tahay wajahadii Telesom ee bartanka magaalada ee ku dhaweed bridge-ka koowaad ee caasimadda shirkadda Telesom ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadato arrimaha bulshada aad bay u farabadan tahay halka lagu soo koobi karo laakiin tan caawa goobjoog ay noogu leeyihiin shaqaalihii weliba ay madreeska ay shaqaaluhu xidhayeen iyagoo ay keeneen ruuhantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom shirkadaha la midka ah caasimadda degan ee xarkaha daadsan samada iyo kuwa dhulka maraya leh waxaan iyagana leenahay shirkadda Telesom oo kale sida ay uga qayb qaadanayso barnaamijka faydhowrka caasimadda waa in shirkadaha kale la midkiina ay ka qayb qaataan faydhowrka iyo bilicda caasimadda oo waxyaabaha caasimadda dhibaatada ku keeni karaya in shirkaduhu ay kala qayb qaataan wada shaqayn fiican ay la yeeshaan dawladda hoose si loo hagaajiyo bilicdii caasimadda ay noqoto caasimad qurxoon oo wanaagsan oo caafimaad qabto oo bulshada ay ku hirato aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha iyo Telesomba si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha ciidda imaka xaadhaya ee ku hawlan ee aan hayn caawo kaliya ee habeenkii ilaahay soo godaba dadkoo seexday iyagu ay dib u shaqeeyaan ilaa salaada subax ay shaqadooda ay ku wadaan jazakallahu khayr baan leen ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro oo wax dalkiina iyo dadkiina aad u qabanaysaan wax weeyaan waan ognahay gacanta aad ku shaqeysaan inaanay wax weyn aanay hayn laakiin xasanaadka aad ka helaysaan ayaa wax aan loo dhiga aanay jirin marka xasanaadkaas inuu baahan inuu aad u warsano oo aakhirada aan u shaqeysano aad iyo aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.